wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland Jaamac Cabdillaahi Biin oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya inay baaris ku wadaan hantida gaarkay leeyihiin barasaabada iyo qaar ka mid ah maayirada gobollada Soomaaliland. Wasiirka xigeenka arrintani ka jawaabay wuxuu yidhi: mar walba xabiisku waa diiwaangashan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxay leedahay bit by bit ayay horta u diiwaangashan yihiin, hadday dowlad hoose tahay, hadday gobol tahay. Iyo taas maanta mid wax la odhanayo soo diiwaangeliya maaha. Waxa weeyaan hadday gobol jiro kontroolka shaqo waa la isku baraarujaa lahaa soo dira waxqabadadiinnii iyo wixii ku kordhay ee hanti ku kordhay ayaa iibsateen, oo iyadoo ay faylkeeda halkan lahayo ayaa dhugman laga sameeya, dhugmanadii baa la diyaargaliyay wareysinta. Wax kale oo dhibaato jira iyo waxaan hore u sajalayn ma jiraan. Dhammaan gaadiidka iyo qalabka iyo xafiisada haddaan iminka halkaa maalinta dhow ee la kala wareejinayo oo arki doontaan, waxaa ku arki doontaan gobolka Togdheer, Awdal, Salaag, Sool, Saaxil, waxa shaqaalahoodii oo dhan baa lagu wareejinayaa wasiirka. Waxaa lagu wareejinayaa dhammaan qalabka waxa yaalla, mid walba buug buulay buuggiisa haddana iyo mid kooban oo gaar oo la saxo. Marka taasi wax maanta la bilaabaya maaha, waa sunnaha dowladnimo. Dardargelintuna waa sunnaha geliya xusuusinta iyo kala wareejinta xilliga labada dowladood, waa taasi wax iska caadi ah. Wasiir ku-xigeenka saxaafadda wax ka weydiisay inay dalka ka jiraan musuqmaasuq wuxuu kaga jawaabay: taa odhan maayo, musuqmaasuqa waa la sheegaa laakiin lama taabto. Dad gacanta ku soo dhigtay imika aniga igu caddayso, wasiir baa lahay, barasaa baa lahaa xiliyama soddonkii u dambeeyey sano een u dambeeyey dalka lasoo galay, mar walba xilin baa lahay. Ma kugu dhaartaa inaan la aqal lahayn aqal beligii intaanan xilka qaban abudabi aan qabtay aan in yar ka dhistay mooyaane, inaan aqal labaad ba lahayn. Xaguu ka jiraa maayada wax la musuqmaasuqay meesha yaallaan, waxay yaallaabay laguma file cali gareen moqrisi maalood, waxa loo hunguroya ma yaallaan miisaaniyadeennu la yaabay. Dadka laba kastana lacag ka qaata, laba kastana lacag ka qaada cashuurta beriga iyo tijaarta lacagta laga ururiyaa waa yartahay, weli may gaadhin halka. Laba kastaba wax ka qaadanaa laba kabtisano intaasoo kun oo ciidan ah iyo intaasoo ilaalintaada ebe walba lagu seexinaya adigoo nabad qaba. Ninka yidhaahda waxba lama sugaasi ma jiraa, dee wax yaroo iska eeg dhagaysiga waa iska caadi, laakiin wax muuqdo oo musuqmaasuq laha bilayn iyo balaa iyo guryaha laga dhisay iyo wax meelaga qaadi kara. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warramay wufuud kala duwan oo dalka u soo gaadhay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliland. Waxaanu yidhi waa imaadeen Itoobiya, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo ergooyin kale iyo safaarado dhammaan way imaadeen. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.